الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ولا ليال أن أحاين كسو جرني صدقك مارتي وأحكم إذا أردقنا دي ووناسنا دين تسلم كنغو بورسي. waxaynu eegi doonaa majaaladka sidqiga. Majaaladka sidqiga waxaa ka mid ah asidqu maca allah, asidqu maca annaas, iyo asidqu maca nafs. Saddexdaas culimmadu u qeybiyaan asidqu maca allah, oo ay ilaahay inaad run u sheegto, oo maarata sida ilaahay waxa weyaan ilaahay subxaanahu watacaala addoon buu kaa dhigtay, addoonnimadu ilaahay kaa dhigtay inaad ka dhab sheegto, oo ilaahay wixii uu maaragtay acmaali uu kugu waajibiyey si khaalis ah aada maaragtay isaga biikhlaasin aada u samaynayso inaad u samayso, acmaashaas dhammaantood aada noqoto qof ka dhab sheegiyo sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga rabay u samaynaya. Qodobka labaad, asidqu maca annaas, dadka waa inaad run u sheegta. Falaa yakdibu lmuslimu fii xadiidihi maca alaakhiriin, waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu maaragtay dadka kale u waramaya muslimiinta ah, ama dadka kale aad u warameyso, ama run muslim ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, waa inaad ku dadaashaa waxaad sheegaysaa inuu run noqdaan, inuu run noqdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan walaal, asidqu maca nafs, naftaada waa inaad ur sheegtaa. Maxay yidhaahdaan culimmadu, qofka maaragtay naftiisa run ka sheegaya ama runta u sheegaya waa qofka garanaya biakhdaa'ihi, deetana way saxiixuhaa. Wuxuu garanaya akhdaa'diisa, gefafka ka dhacay buu garanaya qofka muslimka ee saadiqa ahi, deetana way saxiixuhaa, wixii ka khaldamay deetana dib uu ka saxayaa. Laakiin mala awaal iyo been qofka muslimka ahi kuma dhisna, wixiisu maaha mala awaal, maaha been iyo bunbunin. Qofka muslimkaa xaalaad baa jira inta badan saddex xaaladood oo ay culimmadu sheegaan in qofku uu been sheegi karo. Marka dad ishaysta asulxu bayna almutakhaasimiin ayaa maaratay heshiis marka dad ku dhex dhigayso, maaratay marka xaalad dagaal marka ku jirto, iyadana culimmadu way soo saaraan. Iyo fii xaalati zawjiya, xaalada guriga laftiisa, sometimes waad maaratay wixii aad guriga ku badbaadinayso waad samaynaysaa, laakiin mee xaalado kale oo lanagu ogol yahay ma jiraan. Runtuna jannaday inagu hanuuninaysaa sida wanaagu maaratay jannada inagu hanuuninayo, waayo wanaag ma heli karno haddaanaynan run sheegin. Markaa run sheeg noqo waxa weeye walaalayaal, waa mowduuc ka mid a mowduucyadii aynu dhiganaynay oo aynu kusoo jirnay. Marka baarakallah fiikum, waxaynu isku boorinaynaa naftayda iyo nafihiinaba, rag iyo dumarba, dal iyo dabadba joog, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkaa halka aada joogto, uu kula socdaa waxaad sheegayso. Been iyo run labadaba allah subxaanahu wa tacaala waa ka ku og, iyo xaalad kasta aad ku jirto. Marka baarakallahu fiikum, waxaynu isku boorinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo sidqiga. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum, falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.